isma lahayn nin soomaaliyeed ama nin dhaqan kula wadaago oo walaalka ah ayaa intuu kuu itaal sheegta dharka kaa siibaya. Waxaa xabad waa la ysku dhuftaa, waxaa weeyaan sababo kale waa laysku dilaa, laakiin isma aana lahayn toban nin oo ilmaadeertaa oo isku lahajatiin oo isku diintiin baa dharka kaa dhigaya. Subxaanallah, iimaankaa diinle. Waxaa weeyaan diriciibaan saa ugu dhagay, waxaan idhi ilmaadeerayaal idila. Waxaa weeyaan saacaddayda unbaan dhimasay, laakiin dharka ha iga qaawinina oo dharka ha iga furina, walaalayaal ha iga qaawinina. Waxaa la yidhi war xagga dambe iliga ka suro dirca shiidkaa sidaa shahaatiga ka sii buuri maxamed gaarane. Waxaa weeyaan sarwaalkii wuu laalaabtay, jaakad weyn oo koofiyeedna buu xidhan yahay, waa bishii daqimti. Waxaa dhacaya barafkii ugu xumaa sanka wuxuu kaa imanaya, wadnuhu afku kaa imanaya. Waxaa weeyaan waa bishii hidheer. Subxaanallah, dirci waa layga bixiyey, midil garabkaasu i qabtay, midna garabkaasu i qabtay, midna dharkii hoosu iga bixiyey. Dirc waa layga bixiyey. Sidii hooyaday macaan igu dhashay anigoo ahaa ayaa biyihii gidhibka la iqaaday, afar nin baa iqaaday. Waxaa lay dhex geliyey meeshii moolka ahayd. Wallaahi qabowga biyaha markaas ka dhacaya ama ka muuqday sambariire nooca lagu sheega ayaan xusuustay. Waxaan dhahay bun adduunyada meel ka qabow may jirtaa. Qabowga waxaa iiga daraa dilmada, waa laygu nabay, waa laygu nabay. Barsac qiyaas ahaan maskixiyan markaan qiimaystay yaa layga soo saaray. Maxamed gaarana wuxuu igu yihi wax sheeg naayaa hadal, wixii aan kuu haysanay sheeg. Waxaan ku yidhi subxaanallah, waxbaanu ma oga, allahayka alla, walaal anu waxaan isku ogahay malaha. War ku celi buu yidhi, waa laygu celiyey, waa mar labaad. Haddana inteediba laygu hayay, midi dhabarku igaga taagan yahay, midi luguhu igaga taagan yahay, midna garduhu igaga taagan yahay. Waa layga soo saaray mar labaad. Markaan in badan neef gurtay ee biyihii iyo indhihii iyo wixii iga dhaceen yaa wuxuuan idhi laa ilaaha ila allahu maxamedudaan idhi buri waar ku celiyey inaga inta dambe isu raacinayne. Wuu igu celiyey, waa qof islaam aha, tawxiid baa lagu dhalay. Anugu markaa tawxiid haystan ma garanhayo, tawxiid ma uunaan haysanin. Qof ashahaadada xaqa haydi intuuna dhammaystirin, qofka biyaha ku laba celi weligay dunida maana ku maqal, islaamnimana sheeganaya. Wuu igu celiyey biyihii. Waxa weyn mar saddexaad baa layga soo saaray. Maxamed gaarana naayaa sheeg buuri waxaan ku haysanay. Markaa waan jilcay, awoodaydii dhinac bay u badatay, laakiin alxamdulillah maskaxdu taan bay itahay oo dareenkay wuu joogaa. Waxaan idhi wax allaale waxaan hayo oon sheegihayay ma jirto. Waxa weeyaan mar afraad baa laygu celiyey. Markaa afraad ee dambe layga soo saaray, wallahi xaaladdu meel ay maraysay ma aqaano, dibaddaa laysoo dhigay. Waxa weeyaan saasaa la ii tiiriyey. Mid baa garabka bidixdaha qabtay midigta aha, saasuu ii fadhiisay. Waan qaawanahay. Wuxuu yidhi waree hadday sheegi weydo oy qiran weydo, waa markii ugu dambeysa, waa qodobki jaanis ay haysatay kii ugu dambeeyey. Waxa weyn toddoba xabo ku dhufo, waa askarigii i kor taagnaa. Subxaanallah, halkaasu qoriga degtiisa iga saaray, afkiisana wuu i dhaafiyey, firgaduu qabtay. Waxa weyn maskaxdu waa ay xidhan tahay. Waxa weye miyirku wuu iga tagsan yahay, laakiin danaamsigu codka igu yahay bila aadanku. Barsaqaan markaa ku jira ma qiyaasi karo. Waxa weyaan xabadiibaa bugbugbug tidhi. Waxa weyaan maskaxdii dhannayd ee biyihii iyo waxaas iga haysteen way i furantay. Waxa weeyaan oo biyaha dhexdooda oo kaloo laygu sameynayay, timahaygu marba way dhufanayeen. Timuhu saasay iigu dabnaayeen, waa lay dhufanaya, waa lay dhufanayeen. Timuhu intaasoo dhan way ifuqeen. Waa ilaa qadaadka iyo ilaa qoorta timiyaanu barta isaga yimaadaan, intaa timaha dhan way goyeen, way ifuqeen. Waxa weyaan baskoolad ayuu maxamed gaarana ila yimiday, afkeeda intuu soo qabsaday dabadeeda ayuu madaxa igala dhacay. Waxa weyaan sida waraabaha ayuu xanaga i qabtay. Waxa weyaan bacweelkan ayuu madaxa ii geliyey. Miyirka markaasaa iigu dambeysay. Waxaan soo baraarugay subaxii qolkii layga qaaday xalay anoo dhex aala. Cid bilow aadmi ah oon rabbi ka ahayn oo igooda ayaga ahaynna markaa maysan jirin. 35 sano inuu sugayo xaq cadaalad ah iyo maxkamad cadaalad ah. Waxa weeyaan Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane wuu xiran yahay, waa la ii sheegaysa. Laakiin waxaan ka codsanayaa Maxamed Gaarana, ninkii afar beri i qaawiyey, ee waxa weeyaan sida hooyada igu dhashay iga dhigay, ee toban nin gacanta ii geliyey, ee waxa weeyaan i tumay, ee jirkaygii qaaliga maxaan ku dhahay xubinta meel maxaan ku dhahay xididkaygii ka taagan yahay, ee waxa weeyaan meel walba aan ka cabanayo, haddii maxkamad cadaalad ii jirta ha la iigu qaado, hala la ii keena, xaqaygii aan ka goostay.